kulanti wacan kusoo dhawaada warka tvga s b c xarantiisa magaalada muqdisho ayuu inkaga imaanaya qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid a guddiga dib u heshiisiinta galmudug oo ka hadlay furitaanka shirweynaha ee dhusmareeb madaxweynaha puntland oo garoway kaga qayb galay xuska maalinta dhallinyarada adduunka shir looga soo horjeeday maandooriyaha khamriga ah oo lagu qabtay degmada goldogob iyo madasha maan wadaaga oo kulan dood cilmiyeed ah ku qabtay degmada dahara qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan inta ku guda jirna warkeena intaanu ugelin warka oo faahfaahsan u diyaar garooba qadaryoo adeega xayasiiska ah